dhaqaaqinta iyo raadinta gobolnimada gobolka Gabeley waxa isku mar isku xul saaray oo guddi ka sameystay odayaasha gobolka Gabeley danta gaarka ah watee wadani waxa weyn dhalinyar yar oo magaalada ay u gelinayaan dagaal aan ka ogeyn waxa weyn raadinta gobolnimada iyo ansixinteedu xukuumad iyo golaha wakiilada shaqadeedii tahay wadayaal sida aad la wada socotaan waxa habeenimadii xalay ilaa maanta magaalada Gabeley laga qaban qaabinayay shir lagu sheegay ay ka tashiga gobolnimada gobolka Gabeley hadaba shirkani oo wajiyo fara badan yeeshay isla markaasina ay dadka qaar ay sheegayeen in shirkani uu xisbiga wadani ee mucaaradka ahi uu dabada ka riixayo isla markaasina uu ka leeyahay dan siyaasadeed oo ku waajaha gobolka Gabeley hadaba shirkani oo ay dhalinyaradu qabsanayeen ayaa waxa iminka barbarkayga taagan Caydaruus Axmed oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Gabeley isla markaasina il gooniyo ku hayay shirkani iyo sida uu u socdo iyo cidda soo qabanqaabisay Caydaruus marka hore soo dhawow bal shirkani iyo waxyaabaha loo qabtay cidda soo qabanqaabisay iyo howlihiisa bal telefishinka horyaal iyo warbaahinta uga waran shirkani waa shir maalmahan u dambeeyay miidiyaha haystay shirkan oo loogadiisu ahayd ka tashiga gobolnimada Gabeley shirkani horta waxa weeyaan shirkan cid shirkan waxa wadiyaan shirkan may wadin dhalinyar gobolka Gabeley iyo cid gobolnimada dhalinyar danta gobolka iyo howlahaygu garansa ay ku dhalatay oo ka shaqeynaysay ma jirin shirkan waxa dabada ka riixayay oo waday xisbiyada mucaaradka gaar ahaan xisbiga wadani ayaa waday shirkan oo shaaciyay oo dabeetanaan u sameeyay looga waxa weeyaan wax dhalinyar la yiraahdo oo shirkan waday oo ka hadlayay ay ka tashiyeen gobolnimo iyo howlahan ma jirin waxaan ogeyn waqtiyadii u dambeeyay dhaqaaqinta iyo raadinta gobolnimada gobolka Gabeley waxa isku mar isku xul saaray oo guddi ka sameystay odayaasha gobolka Gabeley waayeelka ayaa hawshan dhaqaaqinteeda waday oo mas-uuliyiinta gobolka Gabeley ay shirkaasi u fureenba waxa weeyaan wax dambe oo ka dambeeyay oo dhalinyar isku xul saartay oo ka shaqeynaysay raadinta gobolnimada gobolka Gabeley ma jirto waxa weeyaan hawshan waxa bilaabeen xisbiga mucaaradka ee wadani waxa weeyaan xisbi mucaarid hawl u dano oo uu isagu leeyahay oo dantiisa gaarka ah oo uu wato inuu maxa ku sawiro maxay heeday shirka waxa wada dhalinyar gobolka Gabeley oo raadinaya gobolnimada gobolka Gabeley waxa weeyaan shirkan wuxuu khaas u yahay oo watay oo uu interes gaar ah u yahay xisbiga wadani oo imika urur noqday waxa weeyaan tolba inuu geed kusoo dhabado maaha waxa weeyaan waxaan leenahay shirkani oon u bayaaminaynaa shacabweynaha gobolka Gabeley inaanay jirin wax dhalinyar la yidhaahdo oo dhaqdhaqaaq gobolnimo raadinaya iyo waxyaabo noocaas waxa weeyaan shirkan ururka xisbiga aan sheegay wadani baa waday isagay u gaartahay isagay dangaara u tahay Caydaruus ma la odhan karaa maadaama oo xisbiga wadani uu hawshan in dhaqdhaqaajinteeda leeyahay lana sheegayay in hoteel ka mid ah hoteelada Gabeley ilaa xalay dhalinyar lagu ururinayay oo xafiiskii xisbiga wadani uu noqdayba hoteelkaasi ma la odhan karaa mas-uuliyiinta xisbiga wadani ee Gabeley jooga qaybo ka mid ah Gabeley ku sugan yihiin dana siyaasadeed oo khaas u ah ayay ka leeyihiin arrintan ay sheegayaan ee raadinta gobolnimada walaal maxamed waxa weeye horta shirkan iyo dhaqdhaqaaqiisa cidda ka dambeysay ee waday sidaan horey ku sheegay waa wadani weeye waxa weeyaan hawsha kale ee lagu waday maxay ahayd hoteelka wax ogaal oo horta hawsha kale ma jirto laakiin waxaan ogaal kaleeyahay ee waan ogahay in shirkan dabada ka riixayso oo mustanbeedkiisu yahay xisbiga wadani ay uga faa'iideysteen inay kicin sameeyaan bulshada gobolka Gabeley taasi oo ayna dan gobol iyo dan Gabeley aan ahayn oo ay tahay dan iyagu ay gaar u wateen oo ay doonayaan Gabeley inay ka dhaliyaan kacdoon bulsho waxaa jira shan xildhibaan oo gobolka Gabeley laga doortay golaha baarlamaanka waxaa la sheegayaa in xeerka caasimadda Soomaaliland buuq badan ka dhaliyay arrinta gobolnimada Gabeley xildhibaanadaasi gobolka Gabeley ee ku matala golaha wakiilada ee shanta maxaad ugu baaqaysaa waxa weeyaan horta shaqada uu la leeyahay shaqada raadinta gobolnimada horta waxa weeye waa wax ku xidhan golaha baarlamaanka iyo xukuumadda waxa weeyaan sidaas sheegtay shan xildhibaan ayaa ku matala golaha wakiilada Gabeley
golaha wakiilada shan xildhibaan baa ku matala ka gobol ka gibli ahaan waxa weyn shantaasina waxay ka soo baxeen go afar ka mid waxay ka soo baxaan xisbaxaayka matalada dalka haya ee kulmiya waxa weeyaan waxaan cid bay shaqadeeda tahay cid bay dhadhaqaajinteeda tahay cid bay waxaan dhammaystiri karta waxa weeyaan kolba inaa gobolka gibli loogu soo gabado dana siyaasi oo gaar ah waxaan odhan lahaa ka waantooba waxa weeyaan dhalinyar yaroo magaalada ayuu gelinayaa dagaal aan ka hoogi ahayn waxa weeyaan raadinta gobolnimada iyo ansixinteedu xukuumad iyo golo wakiilaad bay shaqadeedii tahay waxa weeyaan shaqo aan shaqadaadii ahayn inaad qabato iyo dagaal aan kaaga ahayn inaa lagu geliyaana ta waxa weeyaan waa aragti gaabni baan arkaa waxa weeyaan gobolka gabili waxaa ku matala golaha wakiilada shan xildhibaan afar ka midii ay yihiin xisbi xaakimka talada dalka haya xildhibaanadaasi sidii ay hawshaasi ay u baadi goobi lahayn gobolnimada gobolka gabili sidii lagu taageeri lahaa lagu qarab istaagi lahaa ayay ka dhalinyar ahaan shaqadoodu tahay laakiin waxa weeyaan dhalinyarta yaree magaalada yaan la gelin dagaal aan kuga ahayn.